السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحابتك وحرين جنة الكاميرك السودة واضح أدي هذا وما سنتهين ما أنتوا أربعو سدح ذا بشي الكوبات سنة كلابضة كون إيا أفري لباتنك مقال كان وحربا إنان وهالو ننكي ترامها أو شيغي إنو استعمال دونو شرع قديمي أو بقلال سنة جرة سي دادكا ودنك شرع درادة كوسو غلاي غرهان كو ودباتة دا كوحايا ودنك وغم سافوريو وليبا وحاو تاغيرك هلاي hoganka xubnaha aqalka hoose ee xisbiga republicanka oo dhamaantood ba u taageero ka helay xubnaha republicanka oo iyaguna sheegay in todobaadka soo socda ay bilaabi doonaan xilka qaadis ay ku sameeynayaan wasiirka amniga gudaha iyagoo u sababeynaya xadka iska furan ee dadka faraha badan ee wadanka ku soo qulqulaya waqtigii ugu ballaarnaa oo republican oo afayeenka aqalka wakiilada ee congresska mareykanka ee republicanku hoggaaminayo oo iyaguna maanta booqanaya xadka koonfureed gaar ahaan Eagle Pass taxis arimaha si ayaan rabaa inaan idin la socodsiyo balse marka hore aan ku hormaro madaxweynaha hore wadanka Mareykanka Donald J Trump waan ognahay hadda musharax ugu cadcad xisbiga Republicanka inuu yahay oo laga filayo inuu magacaabista ku guuleysto isla markaana isaga iyo Biden laga yaabo in ciyaar ku celis camal ay noqoto arintooda sanadkii 2020 doorashada dhacday oo kala labadooda isku soo haraan in hadda oo ololihiisa doorashada si wato isla markaana maalin kastaba hanjabaado kala duwan oo ku aadan in masaafurin ballaaran oo wadanka ka sameyn doono oo markastaba ku hanjabayo Trump ayaa hadda waxa uu wali ku hanjabayaa masaafurintiisa si ballaaran inuu xariyo oo sameyn doono dadka uu ku ururiyo laakiin hadda waxa uu sheegay ba inuu isticmaali doono sharci 225 sano jira isla markaana uu isticmaalay madaxweynihii wadanka Mareykanka ee FDR oo loo soo gaabiyay magaciisa Franklin Delano Roosevelt xilligii dagaalkii labaad ee adduunka sharci soo baxay baarlamaanka ama Congresskii shanaad ayaa ansixiyay hadda Congresska jooga waa Congresskii 118aad laakiin sharcigan waxa ansixiyay Congresskii shanaad ee uu yeesho Mareykanka marka sharcigan waxa uu leeyahay oo FDR uu sameeyay madaxweynahaasi ayaan isticmaali doona sharciyagaas waxaa loo isticmaalayay dadkii Japaniiska, Jarmalka iyo Talyaaniga ahaa xilligaas ee dagaalka kula jiray Mareykanka waa dagaalkii labaad ee adduunka ayaa loo isticmaalay marka Trump waxa uu sheegay sharciyagaas ayaan isticmaali doonaa sharciyagaas waxa la yiraahdaa Alien Enemy Act sida muqata cadaw ayaa ku dhex jira waxa uu leeyahay sharciyagaas ayaan isticmaali doonaa waxaan sidoo kale joojin doonaa ama cancelin doonaa dhamaanba siyaasadihii Biden ee sababay masiibada dadka soo galootiga ee wadanka ay ku soo galeen oo taariikhdu wali aan la arkin dhamaanba siyaasadaha Biden ay ku aadan arimaha xadka waan cancel doona waxaan ku tilmaamay in dadkan soo galootiga sharci darada Mareykanka ay duulaan ku soo qaadeen invasion ayuu ku tilmaamay waxa uu sidoo kale ballan qaaday in uu masaafurintii ugu ballaarneed oo sameyn doono isla markaana isagoo isticmaalaya sharcigan la yiraahdo Alien Enemy Act in uu ka saari doono wadanka dadka looga shakiyay inay ka mid yihiin kooxaha gaangisa isagoo sidoo kale aan ognahay sanadkii 2016 markii uu ololeynayay in uu ku ololeynayo derbiga ayaan dhisi doona waxana bixin doonta lacagtiisa dalka Mexico dadka wax kufsada ee Mexicankana wadanka waan ka celin doona ayaa ka mid ah waxyaabihii uu ku ololeynayay marka Trump waxa uu sidoo kale hadda sheegay isagoo waliba taxraac ku sameeyay labadii bilood ee la soo dhaafay oo ku dhawaad 500,000 qof ay wadanka sharci darro ku soo galeen November iyo December labadii bilood ee ugu dambeysay ee sanadkii dhamaaday ayaa waxa uu sheegay November waxa la sheegay 210,000 inay soo galeen Decemberna waa aniga shalay idin sheegay oo 300,000 dadka badan ayaa wadanka sharci darro ku soo galay marka Trump waxa uu yiri waxa aan soo gabagabeeyay xilligii koobaad markii aan horey madaxweynaha u noqday 4 sano 2016 ilaa 2020 siyaasadii catch and release ka waan soo gabagabeeyay qofka inta la qabto wadanka lagu sii daayay waa tan hadda Biden uu isticmaalo waxaan u yiri waxaan wadanka ka celiyay in ka badan 500,000 oo dad sharci darro ah ayaan wadanka ka masaafuriyay waxaan u sheegay sidoo kale heshiis aan horey wali loo arkin in wadamada bartamaha America uu la gaaray oo hayd siyaasadii remain in Mexico oo dadka dhinaca Mexico in lagu celiyo inta dadkaasi kiisaskooda magangelin doonka ay maxkamaduhu ay ka dhageysanayaan marka waxa uu sheegay siyaasadahaasi oo idil inuu dib u soo celin doono waxa uu xaqiijiyay sidoo kale in darbigii uu dhisi doono mar kale in uu si sameeyo isagoo xaqiijiyay in sidoo kale siyaasadihiisa adka dhamaanba uu dib u soo celin doono Biden waxa uu yiri siyaasadahiiga ayuu meesha ka saaray kuwii magangelin doonka iyo kuwii kale ee adka sida darteed dib ayaan u soo celin doonaa dhamaantood marka waxa uu sheegay Trump inuu isticmaali doono sharcigan la yiraahdo
Alien Enemy Act oo la sameeyay qarnigii 18aad isla markaana loogu talagalay in awood uu madaxweynaha u siinayo wadanka ka saaro dadka looga shakisan yahay in kooxaha gaangista ay ka mid yihiin iyo sidoo kalena isagoo wareegtadiisa isticmaalaya ayaa Franklin Delano Roosevelt madaxweynihii xilligaasi uu wareegtooyinkan u isticmaalay isagoo sidoo kalena wadanka ka masaafurinaya dadkii Jarmalka, Jabaaniiska iyo Talyaaniga oo dagaal xilligaas saddexdaasi wadan uu Mareykanku kula jiray Trump wuxuu yiri waxaan laali doonaa sharcigaasi inagu aanu wadanka ka saari doona dadkaasi gaangiska kuwa drug dealerska iyo sidoo kalena kuwa kale oo iyaguna muqallasiinta ah oo dadka wadanka sharci darada ku soo geliya dhamaantood baan u adeegsan doona waxa sidoo kale sheegay inuu dib u soo celin doono title 42 isagoo xaqiijiyay sidoo kale dhamaanba siyaasadaha siinahayeen kuwii ka hor istaagay dad fara badan inay wadanka sharci darada ay ku soo galaan marka Trump hadii uu mar labaad soo laabto siyaasadahaasi adag ayuu damacsan yahay inuu mar kale dib u soo celiyo hadda sharci 225 sano jiray ayuu doonayaa inuu dib u isticmaalo isla markaana sharcigaasi uu dhaqan geliyo oo markii dambe sharcigaasi dib loogu laabtay xitaa dadkii arintaasi ay saameysay dawladdu ay magdhow siisay oo madaxweynihii ka dambeeyay Ronald Reagan isagana 1988 uu sharcigaasi dib ugu laabtay isla markaana uu wax ka bedelay marka hadda wuxuu leeyahay sharcigaasi ayaan dib u isticmaali doonaa xubnaha Republicanka oo ku jira aqalka hoose waxay marka la bilaabayaan in xilka qaadis ay ku sameeyaan wasiirka amniga gudaha Alejandro Mayorkas iyagoo u sababay inay xadkan iska furaniyo dadka soo galootiga sharci darada ah ee wadanka ku soo qulqulaya arbacada soo socota oo 10ka January ku beegan ayaa gudiga arrimaha gudaha ee Congresska gaar ahaan aqalka hoose ay dhageysi la yeelan doonaan su'aalaha weydiin doonaan wasiirka amniga gudaha wasiirka amniga gudaha arrintan waxa uu sababay in immigration ka wadanka uu yahay mid burbursan oo muddo 30 sano aan wax isbeddel lagu sameeynin dadkana ay ka soo haajirayaan wadamadan koonfurta America iyo bartamaha iyo sidoo kale Caribbean-ka sabab la xiriiray isbeddelka cimilada saameyn uu ku yeeshay marka bishii November ee sanadkii dhamaaday ayaan ognahay maajiray Tyler Green oo ka tirsan xubnaha aqalka hoose oo Trump dadka taageersan ka mid ah inay soo diyaarisay sharci la doonayo in xilka qaadis loogu sameeyo laakiin markii ay Congress-ku codayeen codadkii ku filnaa uu xili waayay si xilka qaadistaasi ay u sii socoto 209 xubnood ayaa diiday 201 waayay oo galadeen markale ayay hadana dib u bilaabayaan in xilka qaadis ay ku sameeyaan wasiirka amniga gudaha Alejandro Mayorkas sidoo kale waxa jirta in Trump uu taageero ka helay hoggaanka sare ee xisbiga Republicanka gaar ahaan xubnaha aqalka hoose 4 xubnood ay ugu sareysa ayuu taageero ka helay waa afayeenka aqalka wakiilada Mark Johnson Tom Emmer oo isaguna Minnesota laga soo doortay ninkaas xitaa Trump ayaa horay u aflagaaday Tom Emmer wuxuu ku tilmaamay inuu globalist oo rain uu yahay markii uu isku soo sharaxay kursiga afayeenka aqalka wakiilada bishii October markii xilka laga qaaday Kevin McCarthy oo xubnihii soo sharaxay uu kamid ahaa oo Trump uusan taageerin laakiin hadda Tom Emmer xubnaadama hoggaanka xisbiga Republicanka ee aqalka hoose uu ku jiro xubnaha taageerada u muujiyay Trump ayuu ku jiraa in mar labaad wadanka uu madaxweyne ka noqdo marka 4 xubnood ay ugu sareysay ee hoggaanka aqalka wakiilada ee Republicanka ahaa dhamaantoodba waa ay taageereen oo Tom Emmer ayaa ku jira sidoo kale Steve Scalise ayaa ku jira iyo Elise Stefanik dhamaanba xubnahaasi waa hoggaanka aqalka wakiilada ee xubnaha Republicanka dhamaantoodna taageero ay u muujiyeen Trump inuu mar labaad wadanka madaxweyne ka noqdo sidoo kalena xubno 6 xubnood oo Republican ah oo hoggaaminaya afayeenka aqalka wakiilada Mark Johnson ayaa maanta waxay kormeerayaan xadka koonfureed ee Mareykanka uu la wadaago wadanka Mexico gaar ahaan Eagle Pass Texas oo ah meesha ugu badan ee dadku ay ka soo galayaan labadii bilood ee ugu dambeysay sawiradan waa halka ay ka soo baxayeen dadka faraha badan ee leenka ku jira oo la doonayo in la process gareeyo marka waa waftigi ugu ballaarnaa ayaa la leeyahay Republican oo booqda xadka koonfureed ee Mareykanka uu la wadaago Mexico xilli gudoomiyaha gobolka Texas wali oo sii wado in basaskii uu kala diro magaalooyinka waaweyn ee dimuqraadiyiintu ay maamulaan iyaguna ay la daala dhacayaan dadkaas sida ay wax ugu qaban lahaayeen hadda waxa uu bilaabayba maadaama Chicago iyo New York ay sheegeen inay ganaaxi doonaan basaska dadka meelaha aan lagu talagalin ku daadinaya dadka soo galootiga ah ee laga soo diray Texas in diyaarada uu soo raaday New Jersey ayaa 2 maalin ka hor diyaaradii hore si gaartay Chicago waa kii mar u soo diray New York waa kii u soo diray oo cimilo dartay dhinaca Philadelphia inta loo wareejiyay markii dambe basas lagu soo qaaday dadkii marka arrimahaasi oo idil waxa uu doonayaa culayska dadkiisa gobolka Texas maadaama meelaha ugu badan ee laga soo galay ay tahay in uu ka qaado magaalooyinka dimuqraadiyiintana uu culayska saaro maadaama uu leeyahay Biden ayaa mas'uul ka ah arrintan waa uu diiday xadka inuu amaan ka dhigo marka waftigan waxay soo indhayn doonaan
حالده كجرت هالكاسي ما دام وزيرك أمني جودها أربعة على صوص أطمانت أربعة على أربعة على ذكلي وكسهر مقندون وجودي أرماه جودها أي أقلك هوسة ما أقلك وكيل لدى كونغرس كمريكان كو هالكاسي سؤال أي كوي دين دونا ما دام أي دونا ين إن أي حلك قادس أي كوسمين حالده ضبط أي هالكاسي كجرت أي جودي أي دونا ين إن ده هذا يكسو أركان أول مركي هو أي تي في ذا كأركين دبات هذا هالكاسي كتاعن وهي بحكة لا يكسو كرده هدي على إنه وادل سعد سين دونا أدي هذا ومه سنتين ده وشذا انت المركز لكل مدونه وصاحبك العلم ورؤد الله السدائيه نبت كليو.